السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبابي أصحابتي إذا دمان تلواني والسلامي كسودة الشانل كيك مرك وادي مر لوادي مر سدحات بس أو جدان أن قضي يروك الحيران لو كريمة جمعها ما شاء الله وكيل دندن إن شاء الله أصحابتي إذا بريس أو لايك أن ونيستينا سنة عمل أكريو مرة رأيو قدن بيسي and waxaan ahay maanta qadada kal xirnaayno kariye dawasho aan leeyahay asxaabtayda ku soo dhawaada channel-kayga mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba and wallahi ma haja cala style in aan cunt karinteeda ku soo laabto marka dawasho waa aan bariis soo kal xiray wa u jeedaan and waxa kor ugu feena maxay tahay insha Allah waa arki doontaan carrot zabiib iyo basal ay isku shiila waayay insha Allah marka asxaabtayda dawasho aan leeyahay qadada kal xiran أمر هلا قدام بسينا كريه أيان كريه ما أنت وحاسة أوجد إسكي قياس بل أنت لجهرن and كرين تان كرين عيا ما شاء الله سوق الحرن هي أمي لسه إنه الدجاج هاي وهيلب ما شاء الله and صاحبتي إذا وكبر بروني جي بس يأكل أو شو بايا إن شاء الله كهل دان تاني صاحبتي إذا وشو عن da noo subta hay gacan furna ku soo dhawaynaa insha Allah madama video ga daawanaysan adag kaga madcelinaa asxaabteyda dhamaan asxaabteyda like maxaa isku daa inaad sa jumlo dhamaan ii dhaho en gacan furna ku soo dhawaynaa ninka ku soo dhawaynaa hada horna loo joogti hadii kala ba adan yaa kama celinaya insha Allah waxyaaba jacaysha in ogaatid insha Allah comment koos ii soo reeb wa ka hel doontaan asxaabteyda en wasku daa ina like oo ni soo laabto oo xoogiga hore like isku soo celiyo oo nagnool iska dhigo cunto karinteeda hore ku soo laabto insha Allah and I know of course too the qalaasi cunto loo kariyo madama oo YouTube ka dhan noqday qof cunto karinaayo and marka dhima laha anna inta awoodeyda waxa aqaano kartideyda ma niga hagranaayo insha Allah waan la soo wadaagi doonaa and marka asxaabteed waxaan leeyahay and please محني قاعد تصير ناس سبسكرايب لأنه صرت جدا نقول عصبتها هاي لايك كومنت أشياء أصحابتين لو بذاقة فاميل كل بذاقة هوي قبل لو بذاقة إلى هني بركة إلى هني دايستو لا أنتين أبار واي وان البرية حد وان التوكسنا يا مركز أصحابتي ذا وكاي ده حوغا يعني العيل ده لايك تا كومنت كهوس وحلا نو غريب سيتا يصور ده مركز أصحابتي ذا يعني الكفت بس كده على هاي وحشة قال الله هاي مركز أصحابتي بس كده دلمويا and hilib waa aragtaan maxaa waa hilibkan ma aqaan wallahi ma sheegi karin inta tahay wallahi miskiila umaleena miskiila ma aqaan waxa tahay I think hilib inta tahay umaleenaya wa shiilaya insha Allah saaxiibtayda like wa shiila dane dhana salida kodor ku shiila ku shiila ku shiilaya ay markaas fican salida ugu shiilmata u jidan salida bas ku shiilmatay and markay salida fican ugu shiilmata aragtaan maxaa ku sameynaya biyo ku dar doona insha Allah sidoo hilib u bislaad inkastoo hadda u jidan oo bislaade ba saw jidaa oo bislaade lafaha uu ka faqay oo garabka een markaa maxaa sameeyaa asxaabtiida biyo ku daraaya een mar qaraab inaa ku soo bixiyo kooda hore een aan biyo ku kariyo laakiin haddana maxaan dhahay macaankii inaa ka dhamaana sidee mar qoqsho silib kale soo loo cunaya markaa waa iska dhaafay briska biyo caadi ah ku kari oo kuleel ah insha Allah waa arki doontaan een hilibkana saw aragtaan silida ka badata laakiin waa ka miir doona insha Allah محكلو هاد واحد أنا شيء ذا محيطة محاوط القل هليبكا مركو أبي قرصدة إن شاء الله أنا كر أو شو إن محاوا كبس عين تونا صوت مي هل حبنانا فود كلا أو هليبكا أو حير كل كيل أن كبدل نو كل كبدلنا إن شاء الله إن يرلا كدر وأركتن أضيف رئيس العمل أكدري يالك سحب مقدية أكدرايا إن مركا هليبكا سارايا من اللي وذاجن لكن إن يرو عزبا كدر أو أضيف رئيس الحوجها مركو أشيل منا يسدو ugu dhex galo gudaha and u dhaca dadan u yeelo and maxaa ugu daray usbayara and filfila ku daray hadana meeshan insha Allah imaxa kale ku darayna shishid insha Allah arki doontaan xawaash kala shiida xawaash caadi ah waaye then insha Allah maxaa kale ku dar doonaa shishid iyo caano qumbe ku dar doonaa ila bene kale xijaab maxaa kale ku dar doonaa intaas ku shiilaya and inta saas ku shiid doona insha Allah iyo imaxa ku dar doona in yorobiya been eh yorobiya ku dar doona insha Allah okay coconut milk ku darin I thought ina ku daray laakiin ma ku darin laakiin wallahi dad maxay ga daacada maxaa u haysta ina coconut milk ku daray taas daacadiga tahay waa mara cunteeyo oo saxdo kasoo kacay hurdada casarka codkani saaray asxaabteyda and afwan wallahi maxaa u haysta ina haanteyda
نو ما حقدر دونا ان شاء الله مركا انت قدرك بعد يا قدر دونا ملينايا سو بيكو ستو عرفتن وشيل مسحابتي ذا كان السان كل مو يسي كل ما انا كده والله حد انا كان كسيدر والله وكسي معايا ما شاء الله صوت جابي والله اللي كان ان حتى كورنا سا اوكري لك سامو معانين مت كان يا كير معانا ما شاء الله وايو نيدي يا جرتنا سان اوكريو مس ان اوك كريو ان كريو وجد سي وجد لفته تبع كفقلي سو بس لاد ما شاء الله تبارك الله ان ما حكوشيل دونا هدا قدرت انا كنت شوف نيانيدا يا بشاشي وحاس عفوا بس لكم دارين وهكذا أخو قناتك هذا كر أقول دري لكن والله محاوها يستين أو كشيء ذا أو هايستي مسك حدا ذكر مقنع عفوا and مركز إن شاء الله نكون تكاسل نفس الشيء مناي بريس كيا سارنا أنا سلي ذا كشيء بس عرفت أنا سحبت إذا and محاك لك صدر يا بس إيشة وشيلة إن شاء الله محاك لك قدر دهنا حواش حواش يال and حواش كان عادي قصمة لقى إيه aan markana hadda kan ku daraa baris ku daraa ana guri ku shiitimid ishiidnaad ahad marka aan madama kaas kan hilibka waxa ugu daraa maxay ahad kan noolka uu iga dhamaanayay soo bariska u dhigtay inaad tuma waxsanahay like inaad tuma diiday ee marka maxaa sameeyay kan oo buubada wax yar iyo taalay aan maxaa ku dar doona bariska insha Allah wa arki doontaan ila beeniga xijaab kan oo noolkana oo iitaalay asagatina maxaa ku daray hilibka saa u aragteen baa soo aragteen marka intana waxa ku daray qarfii heel iyo jumbo la waxba ku daray iyo digirta bariska biya ku soo kariyay koodi hore ilaan dhaqsan bislaatay digirta dadka qaarna ceyriin ay ku cunaan wala yaaba aan ceyriin ma jecel ma jecel markay bislaato ee bisalka taa jecelahay aan waxa kale ku soo daray la beeniga xijaab kamtar aleen itana ku daray and ka saaran intona soo tuma waayay wa kana hawashka ni sheegay in yaray u jirtaa iyo hartan dhahayay hawashka shidna waayay then qadan wa bubsina asxaabtiida afwan like dhaqsa karkarinayay cuz intii ko subaxii hore dhaw iska jifas ka cajisnay markii dambe xilli dambe xogay 5 saac amaltahay asoo bararugay oo ogaaday in jimca tahay and markaas wax kasto kultur ka dhigay day markaas xajis xaqala ku daraaya and hilibka kuma laano briska insha Allah briska laakin horta when subixii hore radiyay saacado badan ay iratsnayd wallahi subixii hore daani dhaho marka quraacda karinaya ayaa radiyay and zaid ayuu urismaday marka hadana briska isticmaalayo ups magacdo ilo laakin kuwi dheerka ah waaye marka mar labaad ku soo qaldamay briskan wallahi ma macaano laakin wuu dheer yahay maxayna ku xirantahay oo karisay ku xirantahay biyaan ku karaa saaxiibtiisa oo jidan briska way karax muuqataa xoogaa waayo aan biyo badan aku aan waqti badan ayuu biyo ku yaalay taas darteed biyar uu karnaa mujida saaxiibtiisa biyar leh ku kariyay maadaama waqti badan kuugu taalay briska biyaha biyo badan ma karato xoogaa biyar leh kaaga baahantahay marka hadan xogsu daraa coconut milk aan ku daraa hilibka dhaa أنت لما تود كوكونا تملكها كذي كأكده أكيد لون دان إشارة إيجابية ولا أدم مع أنت هاي إلى هنبارك يا أصحاب تيجي صوت إيجابي إن شاء الله أصحاب تيجي سنة هرو صوت إيجابي أنت لنا كرنا مركي وهر اسمها نكرنا يو and like channel واقب بحياة لكن هك حما هاي and إن شاء الله أنت إنك بدبوني لسه وداي قد أنا مركي دنا محكرنا يا كاروت كي بس الشيء إيو محكرنا يا زبيب كي and sahabtay da aka kiya kor ugu shiba hadaabay basal cadaan half yar ku daray iyo basasha kale gidooda ee hata zib karabe ina haddu ku soo daro laakiin bacda yumna ku dhagnay wallahi way jiday inay dibto atay oo jidir wallahi way jiday inay bacyada ku dhagnay aku dhaabeedaygaaga qad en markii kan ani waxa jacayna kula ku cuno زبيب كان يا كاروت كان يبششان مركا كل شيء معانته هاي مركا ويحسوا دوادي أو وده هو ما ذي عدب كسارة عن تدن الديار وياي وقا يحيى قف كصبح عدان كوت حاجة تاجن هدا عركتان يحيى وياي إن إسق على سو جاي مركا واقع أنا هاي قذين الديار وأصحابتي نا إنك استا كسو قذية كبحي ما شاء الله أصحابتي محني شيء جاي هدا نوكلي إن marka oo briska waqti badan biyo kula yaalo wuu bataa like marka biyo kula dhigti briska ay la fiirso wax badan ayuu noqdaa marka karisna kaba si daran marka saaxiibtada briskana hadda u jeedaan aan kariyay laba galas bis ayay ahayd wallahi and wuu nabatay
aan hooyo ugu diray anaga ka qadeynanay waxa ka qadeynay iyumna ilaha no daabeyo iyo walaalahay ilaha u daabeyo cunaan masha Allah markii bariska la radiyo zeed ayuu bata aan si barta bariskan magciisa iga maqan waan sheegi lahay laakiin zeed ayuu bata sa u jeedana ma xajalay inaan safan u aragtaa inkastoo wax yaris u yigeer jalcay aan wa kubi dadderka way aan ku qanaadka ka batay aan tasdirteedu ayuu u jilcay laakiin markii koob arkayseen waa arag oo aan ta aanan hoqnaad ku shibin waa aragteen muxuu ahaay xoogaha uu bii gursanayay isagoo bii gursanay aanan ku qanaadki ku shibay and biyaza ku filnad marka ani maxaa sameeyay aanan qoranta ku daray waan igaaga yarbatay tasdirteedu ayuu xoogaha u jilcay laakiin masha Allah best brisa kari ayuu ahaay and I hope ina wasu zum garee xoogaha and sa u aragtaan briska sakabado waa ka asxaabteeda xoga uu yar dheer yahay and briskan adisa u karisida ku xiran tahay and macaan oo maanta lagu sheego ma laha laakiin saadi u karisid ayay ku xiran tahay asxaabteeda horta meel aragteen bris qara jiro oo dhirirkiisa ma sha Allah tahay quruxdiisa ma sha Allah tahay ay cadaan tahay oo laakiin nahar in nahar ma la daa oo lehen dadan lehen had corner ramadan ku samare briskas and kasna dadan ma lehen wallahi dadan ma lehen but ani ma had jabinaaye inta tabartayda inaan macaan ka dhigo laakiin dhirirkas ayuu lahay ayaa ku dalbaday lama isdhehin laakiin oo markii goor isaystay macaala briskas oo 60 kilo kub caadiga iska gadan jiray and hadana waa kana isagoo nooc kale ay soo gatay maxaas dhahayay and wa kahel donta laakiin may dhin inkastoo aan ani le kariyo sa oo macaan isku dayna u kariyo marka waxa ay asxaabtida maanta videogan inta noo eeg yahay dawasho waan ileeyahay ka faa'iideys waan asxaabtiin labadaaga familka labadaaga masha Allah dawasho waan asxaabtida kusoo dhawaada gacantayda gacan furnaan igu soo dhaweena insha Allah biinillaah and hadda nagu cusub tahay markastoo aan igu badbaadiyo ogahay laakiin subscribe like comment and share waxyaaba jacayna leh insha Allah comment hoos igu soo reeba laakiin marka soo dhigi doona ma aqana videogan insha Allah laakiin assalamu alaykum aan ileeyahay iyo kulan dambe waxay salaamay.